tan iyo markii ay labayo tobankii bishii labaad labaatan labaatan iyo afar somalilan la wareegtay maamulka hawadeeda ayaa waxaa iska soo daba dhacayey calaacalka iyo cabajuglaynta wada socda ah ee hay-adda maamulka hawada waddanka soomaaliya inkasta oo ay defiraysay markii hore habeennimadii xalay ayay si rasmiga u qiratay xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud in maamulka hawada looga adkaaday hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee somalilan ayaana waxa ay doonaysaa inay furto khad cusub oo ay diyaaraduhu maraan taasi oo lagu beddeli doono waddada diyaaraduhu ay maraan ee muqdisho f i ar oo kun iyo sagaal boqol iyolixdankii la sameeyey soomaaliya ayaa bilowday beegsiga dadka ka soo jeeda somalilan ee khimradda uleh duulimaadyada hargeysa oo war cusub ka soo saartay habeennimadii xalay ahaa waraaq ka soo baxday magaalada muqdisho warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey muranka duulimaadyada ee somalilan iyo soomaaliya aya Somali si ayaa cirka iskusii shareeray kadib markii ay somalilan si rasmiya ula wareegtay maamulista hawadeeda oo ay siyaasadaysay muqdisho taasi oo ay hawada ka celisay diyaarada dhawra iyada oo arrintaasi adduunka oo dhan mamnuuc ka tahay sida oo kalena hore looga gaadray qaraaro iyo go'aamo adag ayaa waxaa falkani ku kacay siyaasiyiinta waddanka soomaaliya iyada oo ay awood kale waayeen oo ay somalilan ku sheegtaan inay maamulaan hase yeeshee hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee somalilan ayaa markii horeba waxa ay kasii taxadirtay tallaabo kasta oo ay qaadi karto magaalada muqdisho iyadoo oo arkaysay inaanay waxba reebanayn ayna tahay rafaadkii iyo awooddii ugu dambaysay ee ay haysatay qalab iyo raadaallo diyaaradaha hawada sare maraya lagala hadlo oo ka casrisan ka muqdisho yaalah ayaana lasoo dhigay eeriboodada somalilan hase yeeshee hay-adda duulimaadyada ee waddanka soomaaliya ayaa dafirtay waxaana ay sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso hawadeeda maalmihii hore waxase markaasiba la ogaah oo ay warbaahinta xugugaan la tebisay inay waraaqo hoose u kala dirtay hay-adda duulimaadyada caalamiga ah ee adduunka iyo sida oo kale waddammo ay garab ku tebiysay oo sheegtay in hawadeeda weerar lagu soo qaaday oo ay la wareegeen waddamo kale warcelintii ay ka heshay hay-adda duulimaadyada oo aan ka farxin soomaaliya ayaana keentay inay soo bandhigto xaqiiqada ku saabsan in somalilan hawadeeda si rasmiyah u maamulanayso hay-adda ee kaawo ee qaabilsan duulimaadyada caalamiga ah ee adduunka ayaa waddanka soomaaliya waxa ay u sheegtay inay labada dhinac ku heshiiyaan maamulka hawada haddii kalena ay ku soo celiyaan magaalada nairobi oo markii horeba laga maamuli jiray hawada dhulka soomaalida waxaana tallaabooyinkani ku yimaadeen somalilan oo awood dheeraada u adeegsatay maamulka hawadeeda sida oo kalena la hadashay diyaaradaha maraya iyadoo u sheegtay in aanay halkani soomaaliya ahayn ee ay somalilan tahay loogana baahan yahay in ay u hogaansamaan shuruucda ka jirta cabashada diyaaradaha ayaa tan iyo labiiyo tobankii bishii labaad labaatan labaatan iyo afar iska soo dabadhacaysay taasi oo si rasmiya ay ugu gudbinayeen hay-adda maamusha duulimaadyada adduunka ee eekawo soomaaliya ayaa markii ay ku soo guuldaraysatay tallaabooyinka iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda waxa ay qaaday dilal qorshaysan oo lagu fulinayo shaksiyaadka ka soo jeeda somalilan ee khimradda u leh duullimaadyada kuwaasi oo muqdisho ku sugan hanjabaado iyo culaysyo la saaraayo muwaadiliinta somalilan ee isla muqdisho ku sugan ugu dambayntiina habeennimadii xalay ayay soo saartay waraaq ay ku qiranayso guuldaradeeda cagajugleyn iyo calaacal fara badannina uu ka muuqdo kaasi oo ay ku sheegayso in hawada ay somalilan si rasmiga ula wareegtay sida oo kalena ay qaadayso tallaabooyin adag haddii aanay joojin dhaqdhaaqyada <muchas> <muchas> ah ay ku maamulanayso <muchas> hawadeeda hay-adda <muchas> duulimaadyada rayidka ah ee somalilan oo fadhigeedu yahay magaalada hargeysa ee caasimada ah ayaase kasoo jawaabtay arrintaasi waxaana ay sheegtay in soomaaliya laga saaray dhufayskii ugu dambeeyey taasina ay u tahay guul ay ka gaadheen tallaabadii ay qaadeen bishii labaad labiiyo tobankeedii labaatan labaatan iyo afar hay-adda duulimaadyada somalilan oo sii wadata hadalkeeda ayaa waxa ay sheegtay inay soomaaliya tan iyo markii ay hawada somalilan si rasmiga ula wareegtay maamulkeeda ay ka soo baxayeen waraaqo iskhilaafsan kuwaasi oo ay iskaga indhasaabayso sida oo kalena ku dafirayso xaqiiqada jirta cagajuglayn iyo cadaadis fara badan oo ay saartay bay yidhaahdeen dadka khimradda duulimaadyada u leh ee muwaadiliinta reer somalilan ah kuwaasi oo ku sugan magaalada muqdisho ee xarunta waddankaasi haay-adda duulimaadyada rayidka ah ee jamhuuriyadda somalilan oo saadaal sii samaysay ayaa waxa ay sheegtay inay soo waddo qoraal ah erboodada somalilan inay xidhay hase yeeshee aanay awood u lahayn iyadu inay xidho waxa aannu hore ugu dirnay bay tidhi hay-adda duulimaadyada ee somalilan daneeyayaasha iyo diyaaradaha yimaada madaarada somalilan digniinku aadan tallaabooyinka guracan ee ay muqdisho qaadi doonto kuwaasi oo aannu hore ugu tashanaynay markii aannu qaadaynay